وفدي بلادون هو قامينه يقدميها حزب معارض كاودن مدن عبد الرحمن محمد عبد الله عير ويكم يدهايين مسؤولين سرسره وكتير سن هو قام كحزب جاسية وحقلب تسي بلادون لوجو سدويه مقالة برع حرون تقبل كتقدر دذوينه وتعالى كحزب معارض كاودن يسود كلا تجادي دادو ترب بدنا يدولت كوقيه مقالة برع كجهر تجي وفدي دني هو قامينه يو قدميها حزب معارض كاودني وعنا هالكسي كسدويه وفدي دني وغهر انت بوحا سودوين تني بلاريني لو سمييي وفتدني كسعوتي حزبيق معارد كاي ودني كهدلي قدمي حزبيق معارد كاي ودني قبل كتوكدار مصر دوبا وحانو سيكال فرنو سودوين مسؤولين تني هالكم واحنو كسودوين انا وفتي بلارينو وقامنا ايو قدمي حزبيق ودني انا عبد الرحمن محمد عبد الله عرو انا مشرحة مدحوين حزبيق ودني هذه ياد بانو قدمي كسودوين انا تدوين اقي قبل كتوكدار oo xilligii doorashada ololaha isugu keen dambeysay ayaa galabta halkan kuugu diyaara waad arkaysaa haweenkii iyo dhalinyaradii dhamaan ku soo dhawow gudoomiye gobolkaagii aad iyo aad u mahadsan geesta kale taalkaas waxa ka hadlay Cali Cantar oo kamid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee wadani iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka saddexaad ee xisbiga wadani waxaana shacabka kala duwan ee gobolka Tuulo uga mahadceliyeen soo dhaweyntaasi sidoo kale tan waxay tilmaamayaan ujeedada socdaalkoodani oo ay tilmaamayaan inuu yahay socdaal ay ugu mahadcelinayaa shacabka gobolka Tuugdheer codayntii baaxadda la haydeysiiyeen xisbiga wadani waxaanu ahanay wafdi ballaaran oo gudoomiyuhu wato xisbigu oo wadani ka kooban cid walbana ka kooban aanu ahaana waxaan u nimid burco inaanu ka ugu mahadnaqno wixii ay noo sameeyeen doorashadii waxa ahayd in dadkii ugu foodka badnaa waxaanu idinka mahadnaqaynaa sidii ficneyd ee wanaagsanayd ee aad foodka noo siiseen ayaanu idinka mahadnaqaynaa mahadnaq dartiis ayaanu u nimid halkan u soo marnay waayo sababtoo ah qofka aan mahadnaqin wax jira maaha qofku haddii wanaag loo sameeyo wanaaggii aanu ka mahadnaqin marka gobolka Tuugdheer waxaan uga mahadnaqaynaa foodkii ballaadhnaa ee xisbiga wadani aasiiseen haddaanu nahay wadani idinkuna aad tihiin wadani waxa weeye weli waynu ku jirnaa inaynu gallo haddana doorasho aad iyo aad baan idin salaamayaa socodkayaguna waxa weeye madaxda xisbiga iyo hoggaankii gudoomiyuhu hoggaaminayo waa mahadnaq aan ka mahadcelinayno codkii iyo taageeradii aad gobolka Tuugdheerow aad bixiseen ee aasiiseen xisbiga wadani intaas ayaan u soconay oo mahadnaqa oo gobolka wa Khalid Bakayle fogaanaraga xorta Star TV burco